waxa jiray nin la oran jiray ibraahin afa ibraahin afa dagaalyahan adag buu ahaa saraakiisha reer eritrea ee EPL EPLF markii la joogay taariikhdeeda raga baarka sare ku xusan weeyay marka sida lagu dilay ilaa maanta waa la isweydiyaa ibraahin afa waa la isweydiyaa maanta eritrean ka qaar baa waxay aaminsan yihiin inuu afwarqi khaariji أنا وعدا أنت ما هيو لكن ركرير إرتري وان شاكي سنعي ساسي إي شاكين إلا إي هاتن ورباهين تدادب وقول نقطة سابيه لو دير لم أغال لغو أرانا يا مركا قبصدين إني كله شيئين إن لفصحة وما دام دي أود إيكا قعن سريين أي أود لهايين ومركا تاريق دا في رسو تكريق أود ودو ويريت جبادي تكريق تي بي ألف كانوا بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet inta muddo dheer iyo waliba dagaalkana bilaabeen oo inuu shaqo kale dad doktor ah inay ku waayeen ee sidee loogu la wareegay ma dhaqaale waayeen ma cid dagaalantay waayeen ma iyaga laftigoodii ba ay iskabsado khilaaf soo kala dhex galay sidee waa la jabhad waa naqaanayo hoggaankeeda in la wareegaa nii horta Nasser waxa jira jabhadii hore in ka soo shakeynay ELF Eritrean Liberation Front muslimiinta way ku hoggaanayeen hoggaanka ayaga hayb oo hoggaaminayay marka waxa la sheegaa ninka halganka astaantiisa ahaa ee awate la oran jiray Xamed Idris Awate markuu geeriyooday een meeshu ka baxay niman kale oo xajir jabhada hoggaaminayay kadib waxa jiray een shuuciyada xogaysatay markii awoodi shuuciyada ay xogaysay 70 iyo dhowrkii waxa isku dhacba bilowmay dagaal ka dhaxay labada jabhadood loolan gudaha dhacay loolanka gudaha markii wuxuu u dhaxeeyay EPLF oo Eritrean People's Liberation Front oo Ramadaan Maxamed Nuur oo markaa madaxweyne ka ahaa gudoomiyaha hoggaaminta oo asiga laftiisa san magaciis ka dareemay inuu nin muslim ahaa laga yaaba ma oran karo muslim waa ay masiix waa ma kala cadeyn kara laakiin de markaas fiirisa Ramadaan Maxamed Nuur waa magac muslima saddex magac oo muslim ayuu leeyahay marka Ramadaan Maxamed Nuur ee jabhadan kale ayuu wuxuu ka baxay wuxuu ahaa garabkii ka go'ay ee ELF marka siyaas afwaarqi iyo asaga ayaa saaxiibo noqday oo isku biireen rag badan oo kala ka soo baxay ee waxa dhacday marka in loo jinjeersaday xogaa hor u socod ay noqotay jabhadii dambe labada jabhadood kadibne waxaan maleynayaa asaga 1981 markii la gaaray dagaal ba labada jabhadood dhaxmaray dagaalka gudaha waxa lagaga taakroonaaday oo lagu jabiyay ELF ELF saaxada laga saaray marka iyadoo lagu urinayay inay maaragtay islaam tahay waxyaabo marka niman waxa loo adeegsaday muslimiinta dhaxdooda laftooda dhalinyarada ahayd ee waxa la bal wareeyay oo meesha ka dhacay inaan diin lagu dagaalamin ee qoomiyad lagu dagaalamo marka afwaarqi oo xogayaha gudaha jabhada asaga ah marka maxamed Ramadaan Maxamed Nuurna wuxuu ahaa gudoomiyaha jabhada marka dhalinyaro badan 1500 oo dhalinyaro ah ayaa hal maalin waxay ka goosteen ELF oo u galeen EBLF marka kaadir marka waxay noqotay EBLF waxay kaga guuleysatay waxay dejisay caafimaadka kor u qaaday EBLF ma lahayn caafimaad degan ma lahayn marka EPLF tu waxay ku guuleysteen inay wax barasho sameeyaan oo xafiis wax barasho howlgeliyeen sidoo kale wargeys bay howlgeliyeen sidoo kale waxay howlgeliyeen ciidankii bay dhiseen oo EPLF tu gabdhaha jaanis ma siin jirin EBLF tu gabdhihii bay tababar siiyeen ama muslimiin ha noqdaan ama laadiin ha noqdaan ama masiixiin ha noqdaan marka ELF marka waxay gaarsiisay EBLF waxay gaarsiisay gabdhaha nisbadooda inay aad u kacdo ay taliyaal noqdaan taliyaal urur ay noqdaan unug ay hoggaamiyaan brigade inay noqdaan marka dambe inay hoggaamiyaan maxaa la jir guutooyin ay gaareen waxa la yiraahdaa markii dalka ay xoreynayeen ciidanka Eritreanka ee dagaalamaya EPLF dagaalamayay 100,000 oo ciidan ah oo dagaalyahan ba ku jirtay furunta 100,000 waxaa ka mid ahaa 30,000 oo gabdho ah marka 30,000 oo gabdho ah jaaniska ay heleen ELF marka waxaa lagu yar eedeynay inay gabdhaha riixayeen oo maybe waxaa jirtay ma aqaan sabab ay ahaataba
inaan dumar kala siinin kaalintoodi ee in dhaqay caafimaadku uu hooseeyo khatir badan aan la keenin ee salaan hada dad fiirsan ninkan dr tigse fakado wuxuu aha qaliinka dhaqtarka qaliinka sameeyay oo ere waxay sameeyeen EPLF waxay ku guuleysteen inay sameeyeen wax la yiraahdo FSU waa frontline surgical unit bay sameeyeen waaxda u diyaarsan dagaalka oo socda fronta ama jiido hore inay dhaqaatiir ku sugan yihiin oo ay qaliin sameyn karaan aniga ma aqaan si afka Soomaali ciidan ma ihiyo erey cilmiyeedka af Soomaaliga ma garanayo in badan laakiin markaad fiiriso een waxay eritreanku u dhisnaayeen unugyay u dhisnaayeen oo platoons bay lahaayeen company bay lahaayeen battalion bay lahaayeen brigade bay u dhisnaayeen waxa ugu yar platoonku waxa la yiraahdaa 11 nin bay ka koobantaa ama waa unug Soomaa unug weyn unug kasto dhaqtar bay lahayd urur kasana dhaqtar buu lahaa brigade kasana marka unug kasta markay dhaqtar leedahay unugii wuxuu ka kooban yahay in ururka wuxuu ka kooban intaas oo unug intaas oo unugna intaas oo dhaqtar baa la socota intaas oo battalion intaas oo dhaqtar baa la socota marka si toos ah saraakiisha dagaalka hoggaaminaysa ee dhaawacanto waxa qalin lagu sameeyay isla goobta qalin lagu sameeyay marka halkii meel kale marka hadda dhaqtarkan oo kale buugan qoray wuxuu ka mid ah dhaqaatiirta waaweynaa qalinka ka fulin jiray isbitaalka weyn ee Addisawa Hambasa Hospital inay raadaan uma leenaya taariikhdan aan qaldaynin marka waxay sameeyeen dhaqaatiir fiican bay keeneen hubkina kor bay u qaadeen gabdhihiina fursad bay siiyeen waxbarashadana way dhiseen oo waxay sameeyeen ciidamo dhan oo qaabilsan difaaca maxallihii jiray iskuulada oo iskuuladii baa socday adeegii bulshada ay sameeyeen waxay waxa ku yaalay oo la sameeyay underground in la qoday dhulka hoosiisa oo deegaanka laga sameeyay oo dadkii lagu dhex jiro la difaacayo marka saadaraadeed marka EPLF waxaan oran karnaa waxyaabo badan oo fursado ah oo ay heshay baa jiray mid kale wadamo kale oo ayagana waxay ku xirmeen dibadda ah oo ay tababaro u aadeen kuwii hore markii Ciraaq aadi jireen ee Suuriya aadi jireen ee Masar aadayeen ee Suudaan aadayeen kuwan wadamo kale ku xirnaayeen inkastoo in badan aanan xogta helin wadamada ay ku xirnaayeen haddana hor u socod bay noqdeen oo marka laba jabhadood waxa la yiraahdaa laba nin haday dagaalamaan oo mid laga taagroonaado dekii kale maxay dhihi jireen nama aqaana kasoo aanan rabin inaan gabdhaha u gafado marka waxay dhihi jireen ninka raacayna waxaan dhihi jirnay dumarku waxay yiraahdeen ninka raacay haday rag dagaalamaan ninka raacayaan raacayna way yiraahdaan marka waa iska arin dee aan ahayn wax gabdhaha hadda uguma gafayay waxa weeye waa arin cayeelka marka caruurta aan dhihi jirnay marka hadda waxa noqotay EPLF markay guuleysatay oo dagaalkina kaga adkaatay dacaayadina kaga adkaatay warbaahin xog badan bay lahayd marka warbaahinteeda xog badan idaacad bay lahayd wargeys bay lahayd waxa soo dhan bay howlgelisay fursadina waxay saamaxday dee inay helaan wax ka fiican fursado ka fiican kuwii hore fursadii ay haysteen oo u badan bay heleen gacantooda soo galay marka tababaray sameeyeen xariir ciidan baa la furay sirdoon xoogan bay yeesheen wax badan bay marka sameeyeen marka waxa la dhihi karaa marka waa laga taagroonaaday EELF saas saxada looga saaray marka akhiirankii 1918-kii iyo 2018-kii midka ahayd ma garanayo meelo 1918-kii bay ahayd baan umaleynaya yaa saxada si toos marka EELF ay uga baxday oo dalkii ula wareegtay EPLF marka tii Eritrea waxa ku hoos jirtaa marka Ethiopia jabhadu waa kuwii ku kacay Ethiopia laftigeeda afwargi iyo tii meliso kale labadii jabhadood ba kala hoggaaminayeen hadday aanan qaldanayn soo sax maaha okay winta soo dhawaan soo boodina kulli saasi noqonaysa uno in okay markii Ethiopia laga saaray nidaamkii meesha jiray dhirgiga laga tuuray TPLF waxay u hadhay Ethiopia soo sax maaha in afwargi iyo asxaabtiisina waxay heleen Eritrea goosteen la siiyay afwargi sidoo madaxweyne ku noqday Nasro waa su'aal u baahan jawaab in laga bixiyo afwargi horto marka koowaad markii la sameeyay EPLF markii la sameeyay jabhadii xoreynta dadka reer Eritrea markii la sameeyay isaga xogayaha guud buu noqday nin fikrad fiican buu ahaa waxyaabaha la sheego inuu sameeyey waxa ka mid ahaa waxaa jirtay mar Eritreanku aad dagaal loogu qaaday 76-dii markii lasoo gaaray xilligii Kuubo iyo dowladihii shucuuyadda Ethiopia ay u guureen
ودقالكي تدواتين تدواتي مركو دعاي تدبي تدواتين كسومالي إريتري إيتوبيا الأحمري سومالي إيتوبيا الأحمري بان كوضا إريترين كوسامي وحلي غاس أيها لفتو هذا هو بضن بهب كل سيء إيتوبيانك أيه ورلو قاضي ومجالوين بضن وهرق قفصدين يا ديبلوجر يا حمارك حلي غاس أفارق التلو حسوجي ذي هاي سيجار كين لجوجي قرن يلدي سيجار كعبي سيد قال يا هذا دم بلقى ممنوع سيجار كين لجوجي مرك فكرت جو كان حياة سيجار كان ونقول بضن يه بقى على بضن بنا جابها وأنا للريحي ووركي مجالوين كان قفصني ندي بنا لقصو صاري marka dhaqaalaha aan beexamino aan tashiilano sigaarka la iska dayo wax sigaar lagu gadan laha aynu rasaas ku iibsano marka wuxuu noqday nin kaadir ah oo galaha kaadirka ka soo dhaxbaxay markii horena de hoggaaminta ku jiray oo ahaa xogayihii guud ee jabhada ahaa kadibna markay abaar soo socdeen dagaalamayeen xilliyadii dambe ee Ramadaan Maxamed Nuur ba ka wareegay wuxuu ka wareegay gudoomiyihii أفوارك مركب وحون قضي قدوميه جبهدي حرين تا ذلك ريل إريتري ذلك ريل إريتري إي بي ألف مركب ما دام أس السجي أو مذحويناه وجبهدي مذحويناه ذلك اللي قبتوه الحري ده فرصة سداس وكهري رمضان محمد نور صاحبه كبحي سببته مؤجانين حلقة يابا إن أي سامين كويالتي madam magciisa ka dareemay in muslimiin oo aha eritreanku inay ku xogeysteen xaqan masiixiinta inay aad u awood u yeesheen marka maybe inuu saxda sax uga baxay ba laga yaaba een afar marka janiskaas uu helay marka saas madaxweynuhu ku noqday dalka ku qabsaday ciidan xog badan buu haystay hatta tigreega waxa la sheegay markay dagaalamayeen isaga laftood inuu caawinayo isagoo gacan siinay oo dadka qaar hata waxay sheegeen taariikhyada qaar in Ethiopia ba تكريجو أنا أود ولا هين بأنا قبضان إثيوبيا وح أوقف طيبة أفارق عيدا كيس إي بي ألفنا قبضت هذاك مركي قبضان إن كله شيئا إن لفصحه أو ما دام دي أود إيكا عن سريا أنا أود لهاين ومركي طارق ذا في رس تكريجو أود ذا ويا ريت جبادي تكريج تي بي ألف وح كأود بدنا أو كعيدا بدنا أو كأقون يهم بدنا نمن كلير هذا إي بي ألف IPLF marka afwarka waxaan dhigay karnaa marka asoo madaxweynaha fursad dheelay kadibna wuxuu xisbigu dalki u bedelay ila laga soo gaarade xiliyada dambe oo haddii dalkii sidoo kale isugu hoggaaminay okay afwarkii waxa ka madaxweynaha waxa kuma horta madaxweynahan afwarkii waa madaxweynaha aan cid xog badan ka haynin bal asiga nooga war niyoosi shakhsi horta uma daraaseynin afwarkii لكن السياسة فارقة حالة شيء يعني إنه هانين مسكح فرن. سدوا كلا إنه هانين قوة سياسة ده مركي اللي جوا يقان سيدا حلو من جحابيه يسيد حلوه هو سجور. نروح جري نن لورنج جري إبراهيم آفا. إبراهيم آفا دجاليه عن أذك بوها. سركي شرير إرتشريه. EPL EPLF markii la joogay taariikhdeeda raga baarka sare ku xusan weey marka sida lagu dilay ila maanta waa la isweydiyaa Ibrahim Afa waa la isweydiyaa maanta Eritreanka qaar baa waxay aaminsan yihiin inuu afwarqi khariji anuu cadaynta ma hayo laakiin rag reer Eritrean sheekaysanay saas ay ii sheegeen ilaa iyo haatan warbaahinta dib ugu noqoto sababii loo dilay lama ogaa lagu oranaya een waxa jiray marka dhalinyaro kale oo aqoon yahana aha oo afarqi ay saaxiibo dhow ahaayeen tusaale hadaan ku siiyo waxa jiray Cali Saciid Cabdalla Cali Saciid Cabdalla tusaalan soo qaadanaynaa Cali Saciid Cabdalla waa ninkii jabhada EPLF xoreynta jabhada xoreynta dadka reer Eritrea magaalada la yiraahdo Nakfa oo aan ka hadli doono ninka qabtay wey magaalada Nakfa waa astaanta reer Eritrea inaad ogtahay moogey Nasiro lacagta reer Eritrea dalka Eritrea lacagtiisa Nakfa la yiraahdo Nakfa ciyaar ciyaar kuma iimaanin Nakfa waa magaalada ugu horeysay ee muhiim ah ee ay qabsadaan jabhadaasi EPLF adaa arkayso dagaalka maalinta Nakfa la qabanayo
ninka qabtay commandaga ahaay hoggaaminay ciidanka qabsaday Cali Saciid weey waa Cali Sayid Abdullah Cali Sayid Abdullah weey ninka qabtay wuxuuna qabsaday 17kii December 1976 haddad fiiriso saraakiisha kale ee maanta dagaalka la galay Muuse Raaba ba kamid ahaa oo battalion-ka 500 guutada 500 ninkii hoggaaminay buu ahaa ha 500 aad ninkii hoggaaminay buu ahaa waxa ku jira Hassan Amir oo guutada 607 hoggaaminay asagana waa dadka macnaha muslimiinta mucoodi iyo muqdimo ogtahay Maxamed Sharif ba ku jiray asagana oo guutada 405 hoggaaminay rag kale ku jira oo sida walda Fiel Sabahu ba ku jira oo hoggaaminay guutada 500 ba asagana hoggaaminayay oo guuto kale aan maleynaya waxa ku jiray Barhaane magacyada adag bay nimanka leeyihiin Garezegna miya ma aqaano oo asagana hoggaaminayay battalion kale oo ahaa 607 marka laakiin Maxamed Sharif dagaalka lagu dilay سيد عبد الله علي سيد عبد الله مركي دلك هو حرب وحنا نقضي وزير كأرمه دباد يهير تريكة جاري حنا مرينا يا الله بدي يكون يشنتي أيو جيريو سعاد أيو جيريو ذي وكم ذي هاي رجاءات كلوا احترامي دلك يا رتري محيرين مجال هذا النكفة ومجال وهو رئيسي قبل كساحل اللي يرى هذا يي يو هيد حرونته قبل كساحل بيا هيد marka dami laga bedelay laakiin waxa jirtay jiidano la yiraahdo jiidanakfa oo dhan ninka qabtay ee dawladda Itoobiya ku jabiyay ee korneelkii maamul oran jiray maamo inuu haban maleeynaa tigre amxaar ahaa in aad u dagaal adag ahaa ninka ka gacan sareeyay ee gobolka qabtay waa Cali Saciid Cali Sayid Abdullah weey Cali Sayid Abdullah marka ee nakfa markii ay qabsadeen waa magaalada kaliya Itoobiya ayna dib u qabsanin waxaan maleynayaa 19 weerar bay ku qaaday way dib ugu qaaday way qabsan waayeen ertay Itoobiyaanka dib ugu qabsan mar baa laga qaaday dib uma arkin mar uma arkin waa magaalada sida calanka Eritrea looga taagay ilaa maanta uu ka taagan yahay dib uga dhacay marka saa daraadeed nakfa waxay noqotay astaanta wadanka sida uu u yahay Xamed Idris Awate uu yahay astaanta halganka reer Eritrea iyo nakfa waxay u noqotay astaanta jiritaanka Eritrea maxaa yeelay markii magaalooyinkii kale oo dhan la qabsaday hadda buugan haddaad fiiriso wuxuu leeyahay back to square one dib baan u noqonay nakfa aanu ka nimid nakfa wuxuu yiri jaani from nakfa to nakfa nakfa aanu ka nimid nakfa aanu u noqonay dib baan u soo bilaabanay buu leeyahay markaysa waxa xuduntii halganka marka hooyada halganka ayaa lagu qiyaasi karaa magaalada inay tahay saadaradeed waxaan ka dareemi karnaa taliyayaasha markaad aragtay ku jiro muslimiintu door xoogan ayaa hadda ku leeyahay hadda jabhadii dambe ragga ugu badan ee dagaalamay dagaalada madaxda ahaa ee waliba dagaalyahanka ah ee furunta ku jiray ama abaanduulaha noqoto ama howlgelin ha noqoto ama taliyayaasha ururada markaad fiiriso si weyn bay ugu jireen oo hadda markaad fiiriso buugan hadda wax ka hadlayaa kala habeenkii markii nagfa la qabanayay weerarkii lagu qaaday nagfa iyo intuu soconayo iyo waxaa jira sida loo qabtay ma aqaan inay ahayd magaalada Barento la yiraahday inay musawac ahayd ma kala garanay ma xusuusto buuga kale ee uu qoray ninka la yiraahdo Alam Saga Tasfay waa 2 weeks in trench bal yar labadii asbuuc ee Facebook ku jiray wuxuu ka sheekeynayaa marka kamid ah magaalada inay musawac ahayd iyo inay Barento ahayd iyo inay Tasane ahayd ma kala garanay mid kamid ah magaalooyinkaas la qabay in xanu waxaan filay inay musawac ahayd magaalada musawac markii ay qabsanayeen hadii aan taariikhda qaldayn buugaas suudaan ma ku akhriyay ma haya hadda wuxuu ka sheekeynayaa ninka dagaalka hoggaaminaya maalinta inuu ahaa Cali Ibrahim nin leer dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir markii wuxuu isweydiinayay qoraag wuxuu leeyahay maalinta magaalada la weeraray waxa ka qayb galayse 10,000 oo dagaalyahan 10,000 oo dagaalyahan oo nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir uu hoggaaminayay waxaan isweydiiyay maalinta hadii wax yar ay khaldamaan maxaa dhici doona hadii wax yar oo ka khaldamaan maxaa dhici doona marka wuxuu ugu yiri waxaad samaysaa magaalada waxaan ku qabsanaynaa 24 saac hadaan qaban waayo magaaladaas waxaan ku kordhinayaa 24 saac oo kale
marka afartan iyo sideed saacadood dagaal soconayo dhaawac iyo dhimashada iman kareysa waad garan kareysan bunugu yiri marka saadaradeed waxa loo baahan yahay dhaqaatiirtu inay heega noqdaan waxyaabaha la yaab kale marka aha eritreyaanku aan buugtooda ka akhriyo wax kamid aha ee duqeymaha jiray ee magaalooyinka Itoobiyaanka duqeynayeen tusaale ahaan hadda magaalada Nakfe inay had baan filaya maalintii la qabsanayo kale eritreyaanku diyaaradda duqeynayay diyaarad bay soo rideen markay diyaaradda soo rideen waxa kale jiray oo kaarta ay dejiyeen aha dagaalka markuu dhaca diyaaraduhu ay duqeynta bilaabaan laba kaarta in mid la isticmaalo waa midda koowaad in la qaado weerar si labada ciidan isugu milmaan oo markay duqeynta u joogsato waxay la diyaaradahan Itoobiyaanku ma duqeynayaan ciidamadooda dagaalamaya iyo in loo kala baxa oo diyaaraddu wuxuu leeyahay waxay beegsanaysaa dad badan inay urur inay duqeyso maxay yeelay bamka ku xiran diyaaradda ay tuureyso lacag qiimihiisa qaali ah buu ku fadhiyaa marka laba qof iyo shan qof inay disho uma baahno marka marka eritreyaanku taariikhdooda markaad fiiriso waxaa la oran karaa si nafurnimo bay u dagaalameen oo waxay sameeyeen awood Itoobiya awood yar ma ahayn oo waxaa taageerayay wadamadii Soviet-ka dhan ba u wareegay marka asaga laftiisa wuxuu ka sheekeynaya hadda doktorkan aan buuggiisa haye ee Tagase Fakado wuxuu leeyahay maalintii aan maqalnay in maxalli jir Fidel Castro uu magaalada Muqdisho ka degay oo caasimadda Soomaaliya u yimid anagu waxaan ugu dhashay buu yiri dareen xoogan war maxaa dhici doona waxaan isweydiinay bir calanka casa ee Kuuba mar hadii uu gaaray Soomaaliya tagay Itoobiyaankuna ay ishayaan Soomaalida maxaa imaan doonan isweydiinay bi filashadii aan filanayna way dhacday wuxuu yiri Itoobiyaankaas hub aan caadi ahayn ayaa waxaa siiyay dowladihii taageeray ee Soviet-ka iyo dee xulufadii kale ee sameysmeen ee shucuyada ha noqoto Kuuba ha noqoto Koonfurti Yemen ha noqoto dad badan baa dagaalka garab ku siiyay marka wuxuu leeyahay waxaan ugu bilaabatay duqeynta cirka iyo weerarka dhulka iyo kii badda yaa hal mar la qabsaday marka eritreyaanku waxay faarujiyeen ka baxeen magaalooyin badan ay qabsadeen ilaa marka laga reebo magaalada Nakfo oo ay ku mitideen aan dib looga qabsan si ay u qabsadeen oo Itoobiyaanka awood kasta ay isugu geeyeen inay dib u qabsadaan Nakfo mana suuroobin marka hadaad fiiriso taariikhdooda dib u eegto waxaa ka muuqato oo kale oo oran karaynaa ELF waxaa ka jiray xogaa jilicsanaan xagga hoggaanka ah waxaa kaloo jiray isqabqabsi dhexdooda niman fuluul la yiraahdo ka dhaxbaxay aljabha la oran jiray nimankaasi ELF nimanka kalena shacabiya la oran jiray Naasiro marka waxyaabahan buugga ka akhriyay waxaa ka mid ahaa in ciidanka eritreyaanka ee EPLF ta jamaahir la oran jiray kuwa weerarada qaad jamaahir baa la oran jiray way ciidanka kuwa aad ku dagaalamay ee fronta weerarka ku qaada buugga ma ku qoran tahay magacooda jamaahir buu ahaa qaabka wax u qaadayeen wax u weerareen hujum bay isticmaaleen hujum waa erey carabi ah markaad fiiriso marka waxaa ku badan eritreyaanku luqadda carabiga saameyn badan bay ku yahay ee ku lahayd oo wuxuu ka sheekeynayaa hadda ninkan doktorka markii diyaaradda ay rideen eritreyaanka ay soo rideen yaa wuxuu yiri nin cismaan la yiraahdo oday geed hoos fadhiyay oo eritreyaan marka wuxuu yiri wallahi ash-shacbiya shatanta buu yiri shacbiya wallahi ash-shacbiya shatanta oo macnaheedu noqonaysa wallahi jabhada waa shayaadiin buu yiri marka shacbiya waa dadka shacabka waa luqadda carabiga ma ogtahay shatantaana waxaan u fahmayna shaydaan inay tahay marka erga shaydaan iyo shacbiya iyo wallahi oo de carabi ah saddexda erayba adeegsaday moqta marka waxa dareemi karaysa inuu de tigray ahaa inuu tigrinya ma kala gaayo saaho ahaa inuu ahaa rashaada ma garanayo laakiin wax ka dareemaysa inay erayada markaad fiiriso jamaahir waxa la yiraahdaa dad badan isla socda oo markaad fiirada ata Soomaalida waxa jira dad badan oo jamaahir isku soo baxay Soomaa marka waxaad ka dareemaysaa erey carabi ah badan inaad ka dhaxarkayso afkooda marka saas jabaahirtaas cajiiba dowladda Itoobiya waxa taageerayay rooshkii ay Soomaaliya isku dhaceen Kuuba
يمن تكفرت ليبيا قيب كأحيط يا صح ولي بدي وكوي سوماليا لوركين تسكو قبتين لورك رأي ذاك سومالي ده ودي تاتيكا كلاو معلمي تتوبري سبحان كلاو وركتي مركات دقال كي سوماليا مركو نحما هذي كي تشبه هذا هلف تجيدا ووي كتاقيريين dimaki eritreyaanki sidee dawladda etiopiya hooganayd oo waliba soofiyadkii iyo qolooyinkii kale taageerayeen sidee ugu adkaadeen ee niyo horta wax la isweydiiyo oo ciidanka etiopiya waxa lagu qiyaasi karay waxa loo oran jiray ciidamada marka la joogo wadamada la yiraahdo saxaraha ka hooseeya ciidamada ugu xoog badan ka mid ahaayeen eritreyaanku ee etiopiyaanku waxa kale ahaayeen dawlad muddo dheer soo jirtay saaxiibo wanaagsan leh hadii aad ogtahay hadii kala baa waxa jira naasiro etiopiyaanka soomaalida ta markay dagaalamaan xagga militaryga soomaalida ku gacan sareys laakiin akhiiran soomaalida salka dhulka loogu dhufta oo lagaga adkaada waxaan lagaga adkaada siyaasada arimaha dibadda oo eritrea etiopiyaanku waxay leeyihiin siyaasadooda arimaha dibadda isma beddesho waa siyaasad jaango-aan oo xoogan oo saaxiibo leh marka etiopiyaanka markaad fiiriso awood intaa leeg ayagoo lahaa jabhadaasi inay jebiso dhowr marxaladood baa keenay baan isleeyahay aniga mingisto waxay la maryeen oo marka hore dalka haddaad ogtahay boqortooyaa xukumaysay etiopiya taariikhda dib ugu noqoto boqortooyay ku socotay mingisto waxay la maryeen military buu noqday wuxuu noqday weliba military macangag ah oo aada u adadag oo saraakiil badan laayay oo boqorkii ha baqdiin dalka marka waxay ku noolaadeen rucdi iyo cabsi fara badan baa dadkii reer Itoobiya ku dhacay intii ay dhargiga meesha joogeen marka waxaa la dhihi karaa qowmiyadihii Itoobiya ee gudaha isku xirnaa yaa dee tigreegii oo dad ogtahay Itoobiya marka la fiirinayo taariikhda dib markii loo akhriyo waxa la yiraahda taariikhda Itoobiya ee weyn dib markii loo raaca salkay u dhigan ama way hayeen ama jiritaanka Itoobiya ay u yihiin sabab waa amxaarada iyo tikreega waa nimanka xabashi la isku yiraahdo dadkeena ma kala yaqaanaano xabashi waa xabashi bay ku oranayaan ormada xabashi ma aha guraagada xabashi ma aha qowmiyadahan kale ee degan ma aha laakiin amxaarada iyo tikreega etiopiya waa nimanka xabashi la isku yiraahdo erega xabashi nimanka oo isku hayntooda iyo haddaad fiiriso kaniisadaha nimankii maamulayay isku xirkaasi ahaayeen marka tigreega oo meesha ka baxay oo jabhad sameysmay oo dagaalamay iyo kala furfur dalka gudihiisa oo dhacay iyo baqdintii iyo dagaalkii kale ee waxaa la yiraahdaa sidana Soomaaliya iyo Itoobiya ay galeen ee 77-dii Soomaaliya kaliya muu baabi'inina Itoobiya lafteeda awooddeeda iyo hekerkeeda bay noqdeen ha dhibaato dhacday marka saameynta dagaalkaas 77-dii dhacay way socotay jabhadahan midda kale inaad ogeed ma ogiyeen muxuu ahaa Itoobiya jabhadii baa weli furnaa oo ku furnaa marka eritreyaanka ay dagaalamayeen nin baa jiray oday ahaa oo ii waramay waxaan filayaa wuxuu ka tirsanaa nimankii la oran jiray markii dambe duufaan 77-kii WSLF jabhadii Soomaali galbeed markii dagaalka galaysay iyo ka mid ah wuxuu ii sheegay inay jirtay Itoobiya dagaalka inuu aad ugu xoogganaa xagga Eritrea oo taliyaha laga bedelaya aagan ee Eritrea loo bedelay markii la yiraahdo Eritrea lagu bedelay walwali jiray wey wadnaha dhacay marka ninka Soomaaliga ciidanka Itoobiyana uu ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna uu noqday ciidankii jabhadihii gobolnimadoonkana uu noqday wuu ii waramay marka waan sheekaysanay marka Eritreaanka taariikhdooda iyo wuxuu koogay amar wax ka weydiiyay marka aan daraasada ka sameynayay oo anigu inta badan eritreyaanka waxaan xiiseeyay xilligii aan qorayay maxalli jiray buuggayga masterka yaan waxaan wax ka qorayay khilaafaadka iyo maxalli jiray isku dhacyada geeska afrika iyo waxaan wax ka qoray marka bidabdi eritreyaanka waxba kama qorin laakiin xilligaas aan bilaabay inaan akhriyo marka laba buug oo yaalay library-ga jaamacadda Bahri University oo jaamacadda aan ka baxay ahayd yaan akhriyay kadibna nin aan saaxiibannahay baa labada buugan iyo buug kale haddaan kuu sheegay iyo hadiyad iigu soo diray intaan u sheegay inaan maaratay dalka Eritrea aan doonayna wax ka daraaseeyo marka aan laba wadan baa daraasadayda yaan xoogga saaray inaan si fiican ula socdo
تاريخ ضد خلاف كنا وح كده راسي ودن وودن كإريتريا ودن كلابان نحوها ودن ككونفورت السودان ومحلي جيران وح بدنا صيانة كده راسي بوق بدنا كآخري ودن كده جامعة دي سامح خبرتين أبا أو هاي جامعة دي جبا ينفاسي سود السودان يه جامعة دي عم باتك كقاطع يعني كأما شهادة بوق هذه جامعة ده مركا إريتريا كم مركا وحاجبي وحافرصة سيبا ليك رد قال هذا جدها oo ka dhacay iyo dalka oo dagaalo badan galay oo maxay yeelay Ethiopia xilliyada hore de ma aheen dal sida dagaalo u galay ha markay jabhada badan oo ku furmay dagaalada soo dhacay ee nafa ninkii loo oran jiray ee muxuu aha amigi Saxayla Maryan oo habnoololeedkii iyo fikirkii Ethiopia wax badan ka bedelay marka iyada tii Allah subhanahu wa ta'ala qadarti ilaahay inay Eritrea xorowdo oo ay dawlad noqoto madax banaan marka tii Allah na way wax ka wada horeey waxa soo dhan aan oran kareyna. Tawadayaal inta waxaan ku hakireynaa qayb kale oo kamid ah barnaamijkeena way joog waa qayb ka yahay taxanihii taariikhdii iyo xogaha laga hayo wadankan yare Eritrea waa imka waxaan dirhaynaa labada qaybood insha Allah inta qaybihii kale waalidiin duubayna waan xagadaalun baynu kaga dari doona inta barnaamijka mid dambe ku kulmi doona oo maasantay ustaad waanaga Cabdi Axiis Shiil fi amanillah